أنا معناه حق مليون مية سواء معلم مليون مية مثل حق مليون مية أنا شركة ذا العقليين ورني وسان تلام هنا وحلاق بدلا سجل دور مسدد دور بحلسينا أسكري هذا شرعي أقول لمستريا وحول بقى هستد وكله يا ساقبه معتد إيتيري ورولا لا وحما سلام دور تور كان وطوري عدا المتكلم قبلنا لأن يرادة كل شخص يستطيع معتد النوع في كونتا مجلد مقدشو كان ما ريان ولشو ذا يولع وحي كمجيان أمر أي شيء إنه قصب حلامها ما كذلك أمر كاسو كوادا إن وحي كدم بيشان تقلب نوع يسن شخين كرين داود يلو حدي كل صاد ليا برتمها مجلد مقدشي عاصمة ذلك هل كان وحا مركاسي صادو جدام بيالا موتوين لو يقان نوع في كونتا لبلوغوليدا waxa ku xamaashay dhalinyarada Soomaaliyeed dhalinyaradan waxa ay markaas ay cabashay yihiin ciidamada jooga jidadka magaalada Muqdisho caasimadda dalka waxa ay sheegeen in markaas ay kala kulmaan dhibaatooyin isugu jira baad iyo soo kale jirdil dhalinyaradan waxa ay sheegeen in wax walba ay u dulqaateen sharciye la sheegay in dawladda ay ka rabtay ay sameysteen waxana markaas hadda ay sheegeen in loogu daray in gelinka dambe aysan magaalada Muqdisho caasimadda dalka aysan ku dhaxwadan karin mootooyinka feekonta waxay sheegeen in shirkada gaar ah oo kaliya loo ogol yahay in magaalada ay ku dhaxwataan wixii ka dambeeyay 11ka ama 5ta galabnimo mootooyinka feekonta iyadoona markaas dhalinyaradan ay sheegeen in caqabad weyn ay soo wajahday labadii maalin ee ugu dambeeyay oo amarkan soo baxay go'aanow madaxii maxamed xasan maxamed oo ku shaqeeyay dhalinyarada ku shaqeeyaan aanay oo mootooyinka feekonta oo nool leh dawladda oo nool suusheen 11 saac wixii ka dambeeyay feekom lam wada nool lahay walaa ila hadab sababta moogno walaa wax nool shee male walaa meel walba anay jagbond walba nool diba ya anay wixii sharciye noo dhameystiran aan meel walba nool diba nool baahdila waan anay mooto in awadana badana qol wax qaar oo kireystaal way qaalna milkiiliyal way event meel walba ku dhibna hadin nool si dhay 11 saac ka dambe cid uu shaqeynayso male shirkad la shaqeys kar shira oo shakhsi kale uu shaqeysi karin wax sabab noo sheey male kal wareeg moota laataa keena moota meesha tala amlaay ku soo deesina qaar lacay alnay qaata waadu waa magacaygu waa liibaan aadan mayo marka saaxiib wax weyn iyo ma naqaano ani horta mootada aniga leh afar moota leeyahay anina waa la ii shaqeeyaa maane aniga kuma shaqeeyo laakiin mar walba waxa nin walba cunuga oo mootada wada mar walba buuxo dhaasaca oo mootada marba ii qabo war maxaa dhacaa war niyo askar walba oo wadada taagan wuxuu ka rabaa mooto feekon la way marka maalintii haddii uu badato $15 la shaqeeyaa $19 ama $8 waxaa la siinaa askari adoo sharciga ku dhameystiran yahay wax walba aad haysatid oo ku leeyahay soo qabo mootada ii tiiri war walaalo wax ma aysa $2 tuur kan waa u tuuri haddana mid kale qabanahay mid kale qabanahay dhoo ka xira xabadka dhulku dhigaa marmar haddana waxaaba soo saaray dibo in la dhaho 11 saac kadib shirkad la shaqeysan karto ala macnaha swaafaam wala anaga macnaha xaq maliyin miya soomaali maliyin miya misal xaq maliyin miya shirkada lacag ay leeyihiin warni oo san tala maahane waxa laga bedelo wallahi waxaan dhilaan dawladda isku noqoto anaga dad ilmo ka baahanaan lahay shacab wax kale ma ku shaqeysan mootooyinkaana ku shaqeysanaan baan marka ha isku noqoto macnaha waa tala fiican soo jeediso ilaan shirkada hadda shaqaysato shacabna shaqaysan waxa waa dhibkeeda leedahay mabaanta adi marka wallahi ani intaas aan dir lahaa walaalkay lacag baad horta waa iska jiraan waa laakiin waa waxyaabo soo boodee waay lacag waxyaabo badnee ma askarta dhamaan mooda horta 5 farood mooda simno dadka qaar waa wado xuyin dadka qaarna waa wanaagsan yihiin marka ilaahay subhana qadira wanaaga mar walba maadaama bil ramadaan lagu jiro aw wanaagana la iska fiirsana kan xun arkaysid kan wanaagsana lagu sabraa wax weyn ma maalin ayaa jiri doonto ina wanaag aan aragno oo si fadaal oo macquul gal aan ku shaqeysan aniga horta waa u badnaa horta dadkeena qaar waa caadir oo xogsada maanta quraxda ku shaqeeyo dad qaar habeen aan shaqeynna jiro dad qaarna way shaqeeyaan habeenkay shaqeeyaan dad qaarna habeen ma shaqeeyaan marka saas awgiisa horta aniga oo korba habeen ma shaqeey jirin saas dal soo dhayna wax ma ka qaban leeyahay aniga ani ahaan deeray ahaan deey dhalinyarada Soomaalida oo la sheego in markaas 700 ay yihiin ayaa dhibaatooyin kala duwan la kulma waxaana markaas dhalinyaradan ay ka mid yihiin dhalinyarada Soomaalida xogsatada ah ee dhibaatooyinka kala duwan la kulma Jaafar Maxamed TV ga Shabeelle Muqdisho.
إنترنت بلاس وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري يسوية هاي 14 ميجا بايت بير سكن أين لسعودان رسيف رأي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة أو أه كهذا البلاجة